Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Soomaaliland Maxamed Xasan Dirir oo safar ku yimid magaalada Berbera maanta ayaa kormeer ku soo sameeyay ceelasha biyo soo saarka ee magaalada Berbera kuwaas oo ay ka mid yihiin Kalajab, Faradeero iyo waliba Kalgumare. Waxaan halkaasii warbixino ka siiyay Agaasimaha Guud maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Saleeban Cabdi Looliye. Gaaminayo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Maxamed Xasan Dirir runtii aad baan u soo dhaweynaynaa in Agaasimaha Guudna maanta safarkiisa laba waxyaabood buu isku jiray inuu kormeer ku soo sameeyay mashruuca kale socday iyo inuu ka soo qayb galo xaflada furitaanka dhismaha cusub ee wakaaladda oo dhammaantood ka soo qayb geliyeen. Marka waxaan leenahay dhammaantiin waad mahadsantiin ku soo dhawaada saytkan waxaa idhaha Faradeero sidaynu kala jabaynu soo aragnay insha allah waxaan sii arki doonaa laba meelood oo kalun baynu hadhay oo kale ah Kalgumare iyo Dubaar. Marka halkan waxaa ku yaala goobtan waa goobta ugu weyn magaalada biyo kaesho Faradeero lix eel baa ku yaala goobtan kun miin afar eel baa ku yaala kala jab oon weli lasoo xidhiidhin saddex eel waxay ku yaalaan Kalgumare oo iyaguna imika muddo saddex sanaa shaqaynayay. Maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo maryaha shirkadda biyaha siisa magaalada Boorama ee Shaba oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay maryaha wakaaladda biyaha Berbera horumarka uu ku tallaabsaday. Maanta taaganahay waxaan aad ugu hambalyeynaa maryaha biyaha Berbera cimilada wanaagsan iyo kolay sida fiican shaqadu socoto waan joogno Faradeero xuduntii biyaha Berbera laga waraabinayay iyo isbedelka wacan cimilada shaqaalaha managementka ka muuqda aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa maryaha biyaha ee wakaaladda Berbera. Intii aan ogaa anigu wallaahi dee horumar badan buu sameeyey dhismahaasaa ka mid a mashaariicdan badan ee maarata hadii soo koraya waa ka mid a shaqaalahana way ka muuqataa. Marka in dee maarata biyaha magaalooyinku isku yimaadaan waqtiyada qaarkood oo aqoon laisweydaarsado oo khibrad laisweydaarsado. ugu dambeyntii Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Maxamed Xasan Dirir oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisan uu ku yimid magaalada Berbera iyo waliba indhaindhaynta uu ku sameynayo ceelasha biyo soo saarka ee magaalada Berbera. Ka socda Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo ka kooban waaxdii wakaaladaha iyo biyo fidinta waxaa halkan nala jooga maareeyayaasha saddex wakaaladood oo waaweyn oo dalka iyo dadka wax weyn runtii u haya. Waxaan u nimi laba arrimood magaalada Berbera inaanu kormeer ku sameyno xarumaha biyaha siiya magaalada Berbera oo qaarkood mashaariic waaweyn laga wado gabagabana ku dhow inaanu kormeerno oo aragno oo dardargelino iyo in aanu ka qayb galno munaasibada xarika jarka xarunta wakaaladda Berbera oo dhismaheedii oo dabaq ah iminka uu gabagabaysmay oo ay wakaaladdu ku shaqayso. Dadaal fiican iyo horumar la taaban karo ayaa magaalada Berbera wakaaladda biyaha Berbera ka hirgelisay oo maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaaluhuba ku ammaanan yihiin. Wakaaladuhu muhiimad weyn bay ummadda u leeyihiin. Magaalooyinka oo bulshadii ugu badnayd ee Soomaaliland ku nooshahay ayay biyaha siiyaan. Dadaallaa socda lagu gaadhsiinayo ummaddu meel kasta oo ay ku nooshahay magaalooyinka inay biyo fiican helaan. Afar iyo toban wakaaladood baa dalka ka shaqeeya, qaarkoodna ay yaryar yihiin, qaarkoodna ay waaweyn yihiin. Qaarkood way isku filaadeen, horumar fiican bay sameeyeen, bulshada magaalooyinka ay u adeegaan biyo ku filan bay siiyaan, qaarkood dadaal bay ku jiraan inay guusha gaadhaan. Dhowaanna waxaanu isugu iman doonaa shirka khibrad wadaaga wakaaladaha oo magaalada Boorama ka dhici doona oo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu hogaamin doonto oo ay isugu imanayaan afar iyo tobanka wakaaladood mas-uuliyiintooda iyo hogaanadoodu oo halkaa khibradda iyo aqoonta lagu kala qaadan doono lagu wadaagi doono maraaxilka wakaalad waliba gaarkeeda ay ula tacaalayso isla markaana laga soo saari doono warmurtiyeed iyo isbedelada mustaqbalka aynu ku tallaabsanayno si ummadda Soomaaliland ee magaalooyinka ku nool loo siiyo biyo ku filan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maareeyayaasha halkan ila jooga, gaar ahaan maareeyahan martida u nahay ee wakaaladda Berbera oo runtii dadaal muujiyey xarumaha aanu maanta kormeerayno. Shaqo culus iyo dadaal muuqda ka socdo dhismaha quruxda badan ee uu ka hirgeliyey wakaaladdii oo institution runtii cagiisa ku taagan oo imkaaniyaadkii uu ku shaqeyn lahaa maanta haysta ka dhigay. Marka arrintaas aan u nimi ummadda Soomaaliland waxaan jecel lahay inaanu ka haqab tirno oo dadaal
iyo tacabo u galo sidii waajibaadka naga saaran dadkayaga aan u gudan lahayn annagu wada jirna. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.